waxaa uu kuu noqon karaa xirfad aad ku shaqaysan karto. Waxaad ka dhigan kartaa hiwaayad aad ku madadaasho. Sidoo kale waxaad ku quruxsan kartaa gurigaaga, xafiiskaaga shaqada iyo goobtaada waxbarasho. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee noloshaada. Uga faa'iidayso shay nacfi leh. Aniga waxaan ahay Mulki Yacquub Cabdow, sidaad ii taqaaniin waa malaag, soo jeediyaha barnaamijka Farshaxan, nagala socda shaashadaha Bile Media. برنامج كفر شحن كلا سعق قردو كنال كأقوم بليه.